أفين كان مدحونها تشمور يد السومالي لان محمود ورسمة شامع أي ورباهين توقع ورمي دعوة دينا أو دحيسا قنع سادة أحمد عثمان قيلي يبنق اللي قيلي يهي دلك فرانسيسكا وكويا لدلك تشبوتي وحانو أفين كشيكي مراحل كارنتني سومرتي يقو آنك حكومة دا تشمور يد السومالي لان إيه أرنتا كوة تشان وكيلا شركة دا تشيسكي أحمد عثمان قيلي وحقاتي دين تاس إساق ومواضي غير تشبوتيا هايستنا دلاشادة تشبوتيانكا مدوكا دبنا وحوسو وريغي سونا ديغي تلكيس سومالان لابيو توماكي بشي مارش لباكون يسديد يطبان وحاد دلكي تمرد سومالان يمي اقاس سيمي كوحيغينكا بانك ويني فرانسيسكا برايد او اب بانك اسكالة فرع عبان اي بي سي اي ليو اقاس سيميها قود اي فرع عبان كولي يهي دلكا تشبوتي مستر نادير سوغي لابدا مسؤول اي كسوغدا بانك فرانسيسكا هي وحي sheegeen in ay lacag deynay oo dhan 20 milyan oo dollar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkadaasi Axmed Cismaan Geelle madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaray arinta gudi ka kooban wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shire gudoomiyihii hore ee banki dhexe ee Soomaaliland Maxamed Cali Ibraahin iyo taliyaha ciidanka booliska dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyagaas Cabdullaahi Fadal Iimaan banka Faransiisku waxa uu codsaday in lacagta deynta ee shirkadda JSK uu ku leeyahay u bixiso sida uu dhigayo heshiiska ay hore u wada galeen ee deynta ku wada qaateen ku kala qaateen ee ahaa haftada mulkiilaha shirkadda JSK Axmed Cismaan Geelle waxa uu qirtay deynta banka Faransiiska ahay uu sheegtay balse waxa uu ku dooday in lacagtiisa iyo hantidiisu hantidiisa qayb ka mid ahay kaga xayiran yihiin dalka Djibouti oo uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda Djibouti darteedna aanu u tegi karin halkaa sidaa daraadeed waxa uu ka goos qabsaday inuu aqbalo inuu lacagta deynta uu u bixiyo si hafta 15kii bishii February 2018 waxa dalka yimi safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya ambassador Anton Sifan oo sita go'aamada maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Djibouti ee la xiriira arinta deynta banka Faransiiska ay u sheeganayo mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle waxa kale oo uu sheegay in dacwadkan dhan ah shirkadda GSK ay u gudbiyeen booliska caalamiga Interpol xukuumadda Soomaaliland waxay ku dooday inay fulin karto oo keliya garta in lagu qaado maxkamadaha Soomaaliland maadaama ganacsade Axmed Cismaan Geelle hadda yahay muwaadi reer Soomaaliland go'aamada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Djibouti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin balse safiirka Faransiisku waxa uu ku dooday in Axmed Cismaan Geelle yahay muwaadi reer Djibouti deynta banka Faransiiskaana uu ku qaatay isagoo muwaadin reer Djibouti ah oo haysta dhalashada Djibouti dood dheer kadib waxaa la isla qaatay in dacwada deynta lagu qaado maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo haba yaraatee wax tixgelina aan la siinin go'aamada ka soo baxay maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Djibouti ganacsade Axmed Cismaan Geelle in lacagta deynta uu iska bixiyo mar hadduu qiraal yahay balse ganacsaduhu arinta uu ka cagajiiday sidaa darteed bankii Faransiiska waxa uu qabsaday lawyer reer Soomaaliland kaasoo bilaabay inuu soo diyaarsado qoraalada iyo waraaqaha la xiriira dacwada deynta banka Faransiiska ay u sheeganayo ganacsade Axmed Cismaan Geelle sida curfiga caalamiga ah dhigayo waxa dhammaan waraaqaha lawyerku keenay ee ka soo baxay dowladda dalalka Faransiiska iyo Djibouti uu soo mariyay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland si loo hubiyo in waraaqahani si rasmi ah uga soo baxeen dowladaha iyo hay'adaha dowliga ay magacooda sitaan afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa sheegay ganacsade Axmed Cismaan Geelle uu qaaday tallaabooyin sharciyada baal marsan mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo Axmed Cismaan Geelle waxa uu qaaday tallaabooyinkan waxa uu si sharciga baal marsan uga soo qaatay qoraalada iyo waraaqaha arrinta dacwada deynta loo sheeganayo khuseeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda tallaabadaas oo ah gef sharci qoraalada iyo waraaqaha waxa uu gudbiyey kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga oo aan arrintan waxba kala socon wuxuu ka been sheegay
qoraalada iyo waraaqaha uu ka soo qaatay labada wasaaradood ee kor ku xusan ee ku saabsanaa dacwada deynta loo sheeganayo ee ka socday ee ku socday maxkamadaha Soomaaliland. Waxaanu ugu sheegay odayaasha dhaqanka in waraaqahaasi yihiin waaran lagu qabanayo ganacsade Axmed Geele. Arrintaasi waxay abuurtay caadifad beelaysan. Waxaanu mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geele doortay inuu sharciga ka tallaabsado, beela abaabulo, dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo, Soomaalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo, una ekaato meel lagula soo gabbado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka. Ganacsade Axmed Cismaan Geele waa og yahay, waana qirtay in hantida iyo deynta loo sheeganayo lagu leeyahay booliska adduunka ee Interpol ay raadinayaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dadweynaha u caddaynaysaa in dowladdu u dadaashay shirkadda GSK iyo ganacsade Axmed Cismaan Geele si loo ilaaliyo xuquuqdiisa iyo hantidiisa, sida muwaadiniinta kale ee reer Soomaaliland-ba loo ilaaliyo hantidooda iyo xuquuqdooda. Dowladda Soomaaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay raadinayaan ictiraaf caalami ah, waxaanay iska ilaalinayaan wax kasta oo u ekeysiinaya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel aanay ka jirin shuruuc iyo kala dambayn, lagulana soo dhuunto hantida iyo xoolaha ummadaha kale ee adduunka laga soo dhaco.